wanaagsan ku soo dhowada barnaamijkeena xogaha dunida ee ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degdeg ahsta. Barnaamijkeena waxaan ku soo gudbin doonaa torkiga oo daahrogay mid ka mid ah gantaaladiisa ugu waxtarka badnaa uguna awood badnaa oo ay leeyihiin waddamo yar oo fara ku tirisa oo la saari karo diyaaradiisa daroonka ah. Awoodda gantaalkani uu leeyahay inuu burburiyo dhufaysyada ee dhulka hoostiisa ah iyo Mareykanka oo ku dhawaaqay waxa u muuqda in dhibaatadii ugu weyneyd uu ka dhaxlay gaadhuminta uu ku soo rogay dalka Ruushka iyo xoga kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Shirkadda qandaraaska difaaca ee Turkiga ee Rogatam ayaa Khamiista ku dhawaaqday inay samaysay gantaal cusub oo ay tijaabisay, kaas oo ah gantaalada ee kruuska ah oo laga soo ridi karo dhulka, badda iyo hawada. Waxa uu noqon doonaa awood cusub oo labanlaaban ciidamada qalabka sida ee Turkiga. Gantaalkani oo ka mid ah kuwa leh awoodda kulaylka ee loo yaqaano thermobaric oo kordhiya qaraxa ka dhasha bartilmaameedka oo sababa inuu burburiyo goobtaasi xitaa haddii ay tahay dhulka hoostiisa. Shirkadda Rogatam oo ka mid ah shirkadaha ee teknolojiyada dhinaca difaaca ugu horumaray Turkiga oo soo saara dhinaca gantaalada iyo teknolojiyada kale ee hubka waxay sii wadaa abuuritaanka fikrado cusub kobaca dagaalada iyadoo adeegsanaysa teknolojiyadeeda cusub. Gantaalkani oo lagu magacaabo Kaker oo ah nooca loo yaqaano cross missile ayaa laga soo ridi karaa diyaaradaha ee dagaalka ee kala duwan sida kuwa helikopterka iyo kuwa dronka, baabuurta dhulka ee taayirada leh iyo sidoo kale meelaha sare ee dhulka. Shirkadda difaaca ee Rogatam ee Turkiga ayaa sheegtay in tijaabadiisa lagu sameeyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ee lagu magacaabo Akinci oo ah nooca dronka ee ugu casrisan ee Turkiga uu dhisay. Gantaalkani wuxuu bixiyaa xalal lagula tacaalayo bartilmaameedyada bariga iyo badda, ayaa sheegtay shirkadda difaaca Turkiga ee Rogatam, waxaana uu leeyahay awood bartilmaameeda qiyaastii 150 kilomitir. Ujeedooyinka ee gantaalkani Kaker waxaa ka mid ah bartilmaameedyada dusha sare, bartilmaameedyada dhulka u dhow iyo bartilmaameedyada dhulka ee istaraatiijiga ah sida bartilmaameedyada ee godadka ee cadow u dhexgalo. Gantaalka Kaker wuxuu leeyahay matoorka Torbachad oo gudaha Turkiga lagu farsameeyey. Waxaa sidoo kale uu bartilmaameedsan karaa 3 bartilmaameed isku mar inta lagu jiro qorshaha howlgalka. Gantaalku wuxuu bixiyaa awood sare oo lagu burburiyo bartilmaameedyada iyadoo ay ugu wacan tahay doorkiisa bartilmaameedka awoodda leh ee madaxiisa dagaalka oo lagu magacaabo High Explosive ama Thermobaric Effect, isagoo leh heer dhexe oo sare. Gantaalka Kaker waxaa lagu dhufan karaa bartilmaameedyada si saxa dhammaan xaaladaha cimilada. Wuu ku mahadsan yahay sidoo kale inuu leeyahay xogta isku xidhka. Gantaalku wuxuu bedeli karaa bartilmaameedkiisa hawl ku xidhan doorashada isticmaalaha, taas oo ka dhigan in jeer kasta loo leexin karo. Astaamaha ugu cajiibsan ee gantaalka Kaker waa nashqadiisa, taas oo u ogolaanaysa noocyo badan oo gaadiidka dagaalka ah in loo isticmaalo sida hawada ama dhulka. Way fududahay in laga adkaado nidaamyada difaaca ee cadowga. Nashqada jirka ee gaarka oo leh shaqada nuugista ee raadarada marka laga soo tago awood uu leeyahay in uu ku duulo meel ku dhow oogada badda, isagoo leh awood sare oo ku dhaqaaqayo, waxay yareynaysaa in ay ogaadaan hababka difaaca ee cadowga. Gantaalkani Kaker wuxuu ku socdaa jihadiisa xitaa haddii ay dhacdo cidhiidhi dagaalka elektaroniga ah ee daran. Tijaabadii ugu horreysay oo gantaalkan uu maray ayaa lagu wadaa in uu maro tijaabooyin kale. Waxa intaa dheer, wuxuu awood u yeelan doonaa in si saxa uu bartilmaameedsado goobaha bartilmaameedyada iyadoo ay sabab u tahay
hagitaanka heerka dhexe iyo kan ugu dambeeya ee horumarsan sida laga soo xigtay warbaahinta dalka Turkiga gantaalkani ka gar wuxuu noqon doonaa gantaalka ugu weyn ay qaataan diyaaradaha droneka oo ay weheliyaan diyaaradaha weerarka ee helicopterka dhinaca kale warbixinada dunida madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa amar ku bixiyey in lasoo bixiyo kaydka saliidda ee Mareykanka ee uu dib u dhigan jiray si wax looga qabto qiimaha shidaalka ee sare u kacay sii deynta ilaa iyo 180 milyan oo foosto oo saliid ah muddo 6 bilood ah gudahood ayaa tallaabadii ugu weyneyd ee Mareykanku uu qaado kaydkiisa ee uu sameeyey sanadka 1974. qiimaha saliidda ee caalamka ayaa hoos u dhacay isla markii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Mareykanka tallaabadani oo lagu gol leeyahay in wax lagu qabto sar u kaca ku yimi qiimaha ee shidaalka tan iyo duulaanka military ee Ruushka uu ku qaaday Ukraine. hase yeeshee sii deynta saliiddani oo maalin kasta lasoo saari doono qiyaastii 1 milyan oo foosto aysan u badnayn in si buuxda ay xal ugu noqon doonto xasaradda dhinaca tamarta ee taagan Biden ayaa ballan qaaday in tallaabooyin kale oo dheeraada uu qaadi doono si uu sare ugu qaado wax soo saarka saliidda ee Mareykanka, isagoo sheegay in sii deynta saliidda ee kaydka ay buunto u sii noqon doonto ilaa inta ka dhiman sanadkani marka uu wax soo saarka gudaha uu sii kordhin doono. Biden ayaa shirkadaha ku booriyay inay bixiyaan lacago dheeraada haddii ay door bidi waayaan inay isticmaalaan saliidda waddanka, iyagoo dowladda heshiis la galaya. Waxa uu sidoo kale ka codsaday in maalgashi ay ku sameeyaan mashaariicda saliidda sida ilaha tamarta ee Mareykanka si ay u kordhaan. Warka ku saabsan qorshaha Mareykanka ayaa yimi xilli ururka ay ku midoobeen waddamada saliidda dhoofiya ee loo soo gaabiyo OPEC iyo xulafadooda uu ku jiro Ruushka ay kulan yeesheen Khamiistii kadib 12 daqiiqo oo wadahadal ay ku jireen ururkani baaxadda leh ee ka kooban waddamada saliidda soo saara oo loo yaqaano OPEC Plus ayaa sheegay in weli ay sii socon doonaan qorshahooda hore ee ahaa in si quyara sare loogu qaado wax soo saarka. Sare u kaca qiimaha shidaalka ayaa noqday dhibaato siyaasadeed oo aada u weyn meelaha ay saameynayaan waxaa ka mid ah Mareykanka. Biden ayaa sheegay in heerka la isticmaalayo saliidda kaydka ah uu ahaa mid aan la sii qorsheyn. Mareykanka ayaa sidoo kale bishii Maarso wuxuu bixiyey kala badh oo ka mid ah saliidda ceydhin ee tiradoodu ay ahayd 6 milyan oo foosto oo ay soo saaraan dalalka xulafada la'ah reer galbeedka. inkasta oo hoos u dhacay qiimaha shidaalka tan iyo markii Amerikani uu bixiyey madaxweynaha Mareykanka, balse weli wuxuu 77% uu ka sarreeyaa heerka uu taagnaa sanadkii la soo dhaafay. adeegyada bixinta tamarta ee caalamka ayaa aadka bilihii lasoo dhaafay kadib markii ganacsiga dunida ay furmeen markii la qaaday xayiraadda ee cudurka corona. waxaase isbuucyada lasoo dhaafay xaaladda uga sii daray dagaalka ka qarxay Ukraine. waxaa la filayaa in dhoofinta saliidda ee Ruushka ay hoos u dhacdo ilaa iyo 3 milyan oo foosto maalintii. inta badan dalalka kale ee saliidda dhoofiya ee isugu jira kuwa haddaba heerka ugu sarreeya uu gaadhay iyo kuwa aan diyaar u ahayn in ay wax soo saarkooda ay kordhiyaan.